بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داوديال ملك سودنيو دعلد كجوكتان ومركل يو ايرو تي في يبرمشد اني اد وغبرتين ان ان هلكان ان كغسو غدبينو مانتا ان وحن ادنا وداغي دونا برنامج غارا او اينو كغهدلي دونو دور اريمود او اد يا اد مهم او ان برنامج كان وحو سوجو جيري دونا ورايسي او سيدا قالب كا ان لا يلان دونو ابوان كا وين اي سوماليهيد ابوان عبد الله محمود gaystir oo imika ku sugan magaalada Agoorama kana mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee abwaanka waxaan ka warsan doonaa dhowr arimood oo ay ugu dambeysay munaasabad aad u qiimo badan oo dhawaan la soo agaasimay halkaas oo abwaanka loogu caleema saaray xil aad muhiim u ah in uu yaani uu dhawaan uu qaban doono oo halka ka sii wadi doono bal marka koobaad abwaan gaystir ayaan ku soo dhaweynayaa golaha abwaan ee wadi maglaysa Soomaa si fiican baan ku maqlayaa waan ku salaamayaa adiga iyo bahda ayre TV-ga aad baad u mahadsantiin. Wayahay balse dadka qaar ay bal u yara fahmaan abwaanka qofku u yahay taariikh yar oo kooban abwaan gestir waa kuma xaaladdu uu soo maray deegaanka uu ku dhashay iyo fanka halkuu ka soo galay soo dhawaa abwaan. Abwaan gestir ninka la yiraahday waxa weeyaan magaciisu waa Maxamuud Cabdullaahi Guuleed. Waxaan ku dhashay cagaar weyne halkan Harawa waxa weeyaan 1966-kii fanka waxaan ka bilaabay Jabuuti kooxda Kaadmaris la oran jiray 1980-kii koox markaa cusub oo waxaan ahay Saigmaris loo bixiyay baan ka mid ahaa waa ka soo deegay rogtay dhammaadkii 1980-ka todobiyisteetakii Hargeysaanimi Hargeysaan hadaan maartani waa beri iyaan itixaan iyo tartan u galay waa ku soo baxay halkaasaan waa berina kaga biiray wayahay marka waa beri marka aad ku biirayso Jabuuti baad ka timid marka qaabkeed ugu biirtay ma fanaan ma abwaan ma mulla xamiiste maxaad ahayd markaad ku biirayso abwaan iyo heesaabaan ahaa waxa weeyaan markaan imi Hargeysa tiyaatarkan tagay waan is diiwaangeliyo waxaan dheeri fankan doonayaa inaan ku biiro maxaa tahay baa lagu yidhi abwaanna waan ahay heesaana waan ahay jilaana waan ahay baan idhi saddexda darajaan sheegtay saddexda kii maartaana dee maadaama aad cusub tahay aad tartanka ku gali karto xulo baa lagu yidhi dabadeedna waxaan xushay heestii hees xasan aadan u qaado oo isagoo fanka uu kusoo galay oo sida hogasha roobka la yidhaahdo ayaan qoray tiiba markaa tartanka annagoo dhowr iyo soddon qofal maarta laga qaaday baan kaga qayb galay 12 qof baan kusoo baxnay saasaan de markaa uu waaberi kaga mid noqday waayahay marka aad waaberi ka mid noqonayso saad sheegaysid fanaanna waad ahayd abwaanna waad ahayd marka ma jireen heeso marka aad curisay ama aad hal abuurtay oo aad wadatay oo adigu aad leedahay haa heese nabi amaana jiray oo waxa weeyaan Kaadmaris marka aan ku biirnayba barnaamijkan halkaa ka bilownay wuxuu ahaa bir Rabadaan baa soo socotay bay ahayd bisha Rabadaan markaa inaan rood Ismaayada afarta rood Ismaa ee magaalada Jabuuti aan Jimca walba maarta si laifa idaacadda iyo telefishinka Jabuuti barnaamij ka soconaya ilaa iyo suxuurta laga gaarayo ayaan maartaan aan wadnay markaa heesihii nabi amaanka iyo rabadaanka ku salaysaayeen qaadaynay qayb baan ku lahaa waa markan dambe u soo wareegay Hargeysa ee lay qorayna waa heesahaasi waa kuwa magacooda iigu bixi doona gestir markaa magaca gestir maan wadan wayahay Kaadmaris hadaan dib ugu noqono iyo Jabuuti markaad fanka ku biiraysay yaad ka xasuusataa dadkii aad ku waqtiga ahaydeen yaad soo ugu tagteen oo markaa aad fankeedii ku soo dhaweeyeen Kaadmaris waxaa xukumayay afar oday iyo gudoomiye gudoomiyaha waxaa ahaa Cabdimigane oday labaraad la yidhaahdaa ka mid ahaa oday abaate la yidhaahdaa ka mid ahaa oo duqeyda dee guddiga maartana abaate canfar buu ahaa guddiga dee maartay kooxda maamula anagu markaa waxaan isku maartaan lod ahayn oo mar maartaan ayaan dee markaan ku soo wada biirnay fanaanka weyn ee imika jooga jigjiga Aadan Axmed Xaddi Aadan Joker gabadha xoriyo ee imika maartay Jabuuti joogta ayaan isku lod ahayn
ee way badnaayd kuwii kale ee maartaan ee dhalinyaro fara badan carab axmed micaabin la yidhaha isaguna ka mid ahayo iminka jabuuti sidii u jooga waan badnayn aduu ilaa 12 soomaaliya iyo 12 cafar aan ahayn waayahay marka waayihiini inta badnaa ee aad jabuuti joogtay ma kooxdaan baad ka mid ahayd mise koox kalead ku biirtay may taun baan ka bilaabay waxay ahayd waan shaqayn jiray oo nin iska shaqaysto waxaan ahaa allawn xaristay oday muuse giire la oran jiray oo magaasaan weyn ku lahaa belbela ayaan maarata magaasaankiisa ka shaqayn jiray odaygii markuu dhexda marayo wuu kaxeeyey wuxuu geeyey warshadda calkubeesha ee maartaane kookaa oo nin in calkubeesha buu ii geeyey marka waxa weeyaan waa lixiiseedka bilowgiisii inankaa yari waa in aamina maartaane warshadda maartaane shaqo kasii buu yidhi dabadeedna markii warshadan arkay ayadoo waxa weeyaan oo maartaane yaa jabuuti yimiday anigu markaa idaacadda jabuuti meel cafeteria ayaa kasoo horjeedo la wadada yaroon u dhaxayso halkaasaan maalin walba fadhiistaa dadkaas oo socda ma kala aqaano muhajila waan oo cidna waxma weydiiyo aduu markaan dhowr bilood saaska ahaa waa ninka aadan oo dee isaguna markiiba idaacadda galay oo kasoo baxay oo aad fanaaniinta ugula qabsaday oo ayaa markii dhammaan iswareysanay isagii baa ku xidhiiday sidaasan adu markii dambe kaadmars ugu soo gudubnay oo maartaane layidhi dee kooxdii gacan dhacan waxba maanta lama waqtigan lama qoraye kaadmars tagaala nagu yidhi saasaan u tagnay waayahay waad mahadsan tahay bal aan ku soo dhawaano xaggaayo hargeysa markaad timid iyo waqtiyadii dhowaa waxaa igu maqaala ah heeso badan oo aad leedahay inay maanta dhalinyarada ama kooxda la yidhaahdo xidigaha geeska iyo dhalinyaro badan oo bowlama ku nool ay qaadaan heesahaaga inta badan ee aad aliftay ma jacaylba ma wadaniba ma maxay ku salaysan yihiin horta waa su-aal fiicane hargeysa markii la qoray fanku dee maaha maartaani cashar la bixiyo inta sawirad halka lagugu dhejiya la qoray ma jiree fanaaniinta marka aad ku soo biirtay markaaba laguma dhiibaya hees ama markaaba heeskeen laguma odhanay ama gabaykeen laguma odhanaye muddo laba sannadood ugu yaraan oo tababara la bixin jiray oo qofku sidee bratical un maartaan u barto say fanaaniinta u heesayaan sida midhaha maarata loosoo qorayo maarata u xafidayaan sida laxanka loo samaynayo inuu dee muddo la qabsado heesaha jamaca ee xafladaha auna uu kala qayb galo marka intaas anigoo markaa u dhammaystay oona weli wax shaqayba aanay bilaabin ayuu burburkii dhacay dabadeedna tiyaatarkan maarata galay tiyaatarkaaba galayaba oo qol baa laga siiyey markii maaratana la qorayba iyo tiyaatarka qol laga siiyey qaybta iskaadulada dabadeedna halkii baan ka qaxnay oo waxaan ka tallownay maaratana ilaa waxaan u baxnay xagga airbootka waxaan kasoo wareegnay haddana koonfur qaybtaan nimi sangugo markaa dee maarata maxukumayey iyo fanaaniin kale oo de kuwii magaalada deganaa ahayo iyaguna maaratana shacabka galayay iyo waxbaa isku yimiday halkii 26 qaybti ayaan iskugu wada nimi halkaasaan deguri marka aan ka degnay oon aan joognay marka ada sideedii 80-kii ayaa waxaa dhacday markaa inay fanaaniintii wixii harayaan ahaadaan wixii badnaana ilaa xamara inay u baxaan diyaarad ciidanka ah la keenay oo militariya anigu waan diiday wallaahi sangub iyo nin maaratan xisaabaadka maaliyadda ahaayo axmed caynab la odhan jiray aad bay maaratan ii baryeen inaan xamaro raaco warka aniguna xamar iyo dhukaaba waama dee waxaan islahaaba dee waa go-doomiyo meela tagtaba garan maysid maadaama fanaan deecaan oo la garanayaan aad ahayn saas boora maan imi marka boorama markaan imiba koox baanu aasaasnay aniyo aadan axmed xadi oo isaguna maalmaha intuu iga daba yimiday jabuuti meelaha aduu naga joogay 6 bilood oon soo wada qaxnay koox awdal baan baan wada aasaasnay awdal markaa dee awdal baan heesa badan uu sameeyey baa markaaba la qaadi jiray haddana horyaal baan noqonay ruwaayado badan iyo googoosyo badan baan dhignay waxaa dhacday shirkii burco ruwaayada waxa weeyaan nabadaynta ahayd ee burco
shirka aan ku furnay ee waxaan daacadahay dib u buu ka xumaan aniga laha de ina yarna waan ahaayo inta la ii qaadan waayay ayaa odayii oo shirgudoonka ninka mid hoo la wareysanaya maalinta b b c a wuxuu sheegay ruwaayad xasan sheekh uumi sameeyey oo lanoo keenay baa lanoo dhigay buu yidhi bay ahayd marka haddee ina yaro iyo macnihi ruwaayaddii baa isnoqon weyday marka ruwaayaddaasi waxa weeyaan cabdillaahi axmed dafe oo imika jigjiga jooga oo de waayaragintii hore maratay horyaal lahayo ruwaayado badan loo abwaan weyne iyo aamine cabdillaahi xirsi maxaan ku dhahdaay ninkii axmed sareey ee dhintay alla u naxariistay odaygii cabdiqaalib ee dhintay rag dee maaratani waa beri ahaayo rag waaweyn ahaa baa nala socday marka iyaga anugu dee bilowun baan lahaa ilaa 11 baar baan lahaa inta kalaba waa la iigu daray marka waxa weeyaan ruwaadda markay soo dhammaatayn oo etoobiyaan gallay dee dhulkaa burbursanaay oo nasiib darradan heshabay ka mid ahayde waxa weeyaan de etoobiya intaan gallayna idaacadda addis ababaab heesaha ka baxayay telefishinka marmar baa laga saaray etoobiya heesaha ka baxayay iyo ruwaayadaha iyo googooseeda oo wax badan baan ku lahaa kala bixii maaratani ruwaad ka hadlaysa oo da'da maanta la yidhaahdana 39 bilowgiisii ayaanu ku dhignay tiridhaba waan ku dhignay jigjiga waxaanu ku dhignay darwaaje waxaan ku dhignay awbare maaratani anigu aan sameeyey dee heesaha iminka intan casrigan fanaaniinta yaryar ay soo baxeen heesahan sameeyey waxaa laba jeer ka badan intaa la balanbalayay heesaha wadaniyiinta iyo ama jacaylka amad wacyigelinta ee sameynayaybaa ka badnaa marka waxa weeyaan de xaaladu saasay soo ahayd wayahay waan u iman doonaa barnaamijkeena dambe markaad etoobiya u tallowdeen awdal baan aad samayseen horyaal baan aad ka tirsanadeen taariikh aad u badan waqti badan waan u iman doonaa iminka waxaa igu maqaala ah dhowaan inaad magaalada bowrama lagu caleemo saaray xil aad u mugweyn xilkaas oo ay kasoo qeyb galeen fanaaniin badan oo reer jabuuti reer hargeysa reer bowrama meel walba ka kala yimid bal xilkan iyo wixii uu soo maray iyo sababta adiga lagu igmaray maxay tahay horta waxa weeyaan xilkan dee marka hore waxa ahayn jiray cabdiraxmaan dheere ilaahay u naxariistee markii la bedelayna nin isagu iska shicibahoo markaa aqoonyahana ayaa soo dhexda ka soo galay muddo yar markuu nala qabsan waana ninkii waa la bedelay aamine cabdillaahi baa qabatay aamine oo haysa oo maaratay waxaa ku xigay bashiir xadi oo imika ilaa 7 sannadood hayay marka waxa weeyaan xagga eray bixinta wasaaradda waxa weeyaan waa madaxa fanka dhaqanka iyo wacyigelinta weeyaan wixiisa u dhigantaa marka maaratani xaggii dee fanka laga eego waa guddoomiyaha fanka iyo dhaqanka iyo wacyigelinta wey u dhigma wayahay waayahay marka bashiir xadi isaguna waa abwaan kale runtii ku soco marka bashiir sababta uu xilka isaga wareejiyey waxa uu sheegay dee inuu markuu hadlayay inuu adiga aad tahay qofka xilkan mudan inuu qabto isagana waqti badan uu soo shaqaynayay marka bashiir laftiisa waxaan filayaa inaad isku soo gaadheen fanka haa bashiir dee 7 sanaba waa wada shaqaynaynay waxa weeyaan markaa dee isaga ayaa xilkaana hayay dee markaa horeba gacan yaraan u ahaayo maadaama dee maaratani dee fanaaniintii hore ee dee aada u soo shaqaysan uu ka mid ahaa wixii hawla ee la qabanayaba anuba qabanayo dee maaratani gacan yariisaan ahaa haddii barnaamij la qabanayo iyo haddii wax lasoo diyaarinayo iyo haddii hawl la qabanayaba inuu xaggii wasaaradda dee sawintuu tago uu wax kasoo diyaariyay dee isagay saarnayd wixii uu soo diyaariyay inuu iisoo gudbiyo aniguna halkan ku diyaariyana anigay saarnayd saasaan u wada shaqaynaynay markii dambe hawlihii dee maaratanis waxay soo yar baahayaan oo noqdeen oo lasoo yar caajisayo ayuu markaa wuxuu yidhi dee maaratani arrinkan inaan adiga kugu wareejiya kama maarmaye wasaaraddii tag maaratani anaan la hadlaya dee ha lagugu soo wareejiya xilkii sidii baan u tegay sidii baa laygu soo qoray markaa booskii waayahay arrin baan doonaya inaan ku weydiiyo waxaa jirta hadal ama murti caan baxday oo uu lahaa aabihii fanka soomaaliyeed cabdi beegsi warfa taasoo ahaa balwadii baxsatay bariba qabatay bigfon ama bigfon ma ku baadi goobaa dad badan waxay aaminsan yihiin fanki inuu dhinaca bariga uu u tallaabo
ان هل يا لبا قضب او اسلاده هي سبب بي اوتها انو فنكا بري اادو ما حا كميد اسلاده ان بري ما ادين ما نتغيو ان سومااده وخبا اسكو قالدا ان ولي با قالدكاسي وху دحا انتن دمبهي ما مارتان اي وخي لخدي كا دمبهي ايا سومااده فان iyo in ay wax u sheegatay iyo in aan midba mid masaxay waxa la bilaabay sida asalka markaan uga jawaabo su'aasha boorana waxaan ka bilaabmin maartaanay ma hirgalo waxaan hargeysa ku qarxin oo ka hirgalina ma hirgalo marka boorana kama guuraya markasta uu ka bilaabaa fanku ama waxa ka bilaabanta aqoonta ama waxa ka bilaabma hays caawisa oo iskaado kale halkaan ka baxday taariikha fara badan oo halka ka bilaabay waa jiro boorana iyo gobolka awdal waa orinta ayay leeyihiin een fidintana waa hargeysu ka fidaa marka waxa weeyaan een ma tagin bari bariga een eriga uu ma taanay uu yiri laba naxariiste een Cabdi Silmo Cabdi Daqsi Warfa ilaa naxariisii jana ka waraabay isagii qadiisa balwada waxa weeyaan ninkaasi anigu saan maartay wareysiga badan baan ku sheegay een waxa weeyaan waqti kala guura oo dhaqankii maxaa ku dhaabay baadiyaha iyo kan magaalada kala go'an yihiin ayuu soo baxay waan ninka keenay magaalada dhaqankii tuu baadiyaha ka soo qaaday ciyaarihii iyo heesihii ayuu magaalada keenay dadkeenii oo xiisaynayaana saasay u qaateen Soomaali iyaga oo markaa boorama joogaba waxa ku xidnaa jiray rag iyo gabdho hargeysa iyo birbire ka imay jiray oo dadku way shaqaysan jireenay dadkiiyo maarataanay toddobada cisho markay shaqaysaan maalinta khamiista oo kale halkay kaga rawixi lahaayeen hargeysa iyo waxay u soo rawixi jireen oo imay jireen boorama khamiista gelin kale dambe iyo jimcahaba way joogayeen oo sabti aadan noqon jiro saasa ku wada shaqayn jireen dee waxay socotaba haddana dee kooxdii waxay koox kale ka aasaasantay hargeysa oo maarataanay dee ka shidaal qaadanaysa tii Cabdi Silmo iyo Qadiisa Balwo marka waxaad moodaa dee dhaqdhaqaaqii iyo firfircoonidii iyo maxaa ku raaday taageeradii iyo wixii dee cusbaa hargeysa ka bilaabay iyo xagga indhihii loo yar wada jeediyey marka isagoo cidba ina hadal qaadin oo wixiiba wax hargeysa ka bilaabay laga dhigayabuu arkay uu ka daba tegay markaasay taariikhu sheegto xaggii buu u tegay majliskii halkii ay fadhiyeen laba kelmadoodba way kala markuu sii baxay uu kelmadan yidhi balwadii baxsa tobabar ay qabatee baabuur ma ku baadi doonaa ama bifoon ma ku baadi doonaa waa markuu sii socday waxaa kaloo la sheegaa markuu dhex tegay raggii meesha fadhiya iyo hablihii rag caraba markaa oo degu roon jiray iyo niman kaloo ilmaaday rayihiin iyabaa markaa misishinba u ahaayo misiga tumayey qaraamigii markii dee la wareejiyey la wareejiyey bahashani halkay ka timi iyo ciddii keentayba maaratani aanan waxba laga sheegin ayaa wuxuu yidhi baa la yidhaahdaa anaa alifii ayban bay barta ayban waxa weeye waa mid markaa malaa waxa samayn jiro carab ahaa anaa alifii ayban bay baratee ustaadkii aada keenay baan ahay yaalkii ka dhexidaa la yidhaahdaa halkaasay dee dadka hore way isqirayeen marka hore magaciisa bay malaha maqli jireen halkaasaa isagina marka ay ku qaabileen marka odaka labadaasna way hirgashay sii hadduu sii wadayna wuxuu dee abaabulkiisu ahaa inaa waxaan la diiwaangeliyo oo maartaani la dhigo waxa kaloo ka soo baxday wixii la qoro qoraa qurqo maxale wuxuu hadal qiimo leeyahay isagoo ka soo haray waa kelmadaha maartaisaga maanta laga dhaxlayo qaraami marka la yidhahdo da-da maanta joogtay qaraami waxay u yaqaanaan wixii iyagu intaanay dhalan la qaadayo dhanba xataa heesee dhisalaya amin cabdilaah iyo saraax mad iyo khatar dahriya allahu naxariisa ay qaadayeen qaraami bay u yaqaanaan iyagu laakiin qaraami wuxuu ahaa heesaha beriga lagu bilaabay oo waxa weeyaan murtidu godad bay leedahay la god ma aha qaraamidaasi god cusub oo markaa uu Cabdi Silmo bilaabay ayuu ahaa balwa la yidhaahdaa godka balwada la yidhaahdaa inta badan soomaalidu ma soo qaadato godka balwadi waa god laba dhaca ereyadu laxan kasta oo qaraamidaa lagu qaado midhaha loo sameeyaay waxa weeyaan laxan walba way iskalaan oo waa lagu qaadi karaa macnihii weyaan waa isku miisaan oo waa isku tir oo waa isku maartay ridmi marka
إن إلهي هو نحرسته نكاسوه ها أس أسيه ماركان يفنك عصر جاي مجال ده لكن وحنكو عطينا يا أوضل أما بورا من مركز الأولى هذا فنك عبد السلم وكما بلعبنا عبد السلم وقت كلا جوا أيو أسرية يي أو مجال يبي يبسكو حراية تسيني إذا أركتي إلا يبقولك يا رودا تره أوضل بهاين بحوية سيلة عصرية عالم كوردا كوحرم لوغة فرم بدري كودح جيران أدير لوغة سوو تمادو بالحيس كوردا نمار تمركي دي سيلة عيادان وقتية دي عيدها إيا حفلة دها سيلة إلا وعي ياريو داد بدن وحي أوضلا ومار تاريكو عام بحي جيرو وحدي جير لسوقاتو داد محان كورا دي عربا ويو ورحي سيلة عربا يوي جيران إيرو حكم دكوا سوو مالي دها ملية يحسين وحي أوضل مليوي هايساسي مليوي هايساسي مليوي وحويا واه وحي أوضل ومليوي حسين إن قيسي الليلنا عرب الله وشيغا كوا بغانو كلاو يونو قومي يدها كالينا ويجرين مال حد عرضو البحلة بي هايد سيلة أصل كيدنا وحويا بدي وسيلة ومقعي دابا سيلة وبعالكي كأورتي كبلابانتي إنه في وقت يرسوح له حدر الدب لون نوري يمو يعني لما شاكي كرا وقت يضع أسرقا جيسكا أفريكا ميلا دا ودقا كيدو أو قرنية شيرو دي سيلع باجر تيو إيا مارتاني بورا ودي مارتي سيلع بحشي مركا فن كيدو ما ناقص له مارتاني إيه وير ناقص ما إيه مبابو مركا إيمي كوكا لبركا تسوق عدو إلا وقت بربركي إيه نوحاوي يرسوح سنة إيمي كادي لهي دابا inaanu kor soo qaadno oo noolayno oo ciyaarihii saylicidi oo waxa jirta maartaan ay xataa qaabkii imika dhaantadii oo kale in lagu dhaxdaray baad moodaayo ciyaarihii laftigooda dhaantadii baa inama yara dhaaw waxa tan wax badan bay tareen oo Soomaali marba imika dhaanta ku wada hadaaqday balse ciyaarihii Itoobiyaanka ee Axmaarada iyo Oromada ee madaxa la xuxayay iyo waartay dhaantadii bay isku dhaxdareen oo maartaan ay isdhexgeliye sayniga nimad mooda maanta ilaa idan yarta yar yar ee dambay dad iyo shakhsiyaad oo madax banaan ba tababarta inay iyadii la doonanayaan marka inaan waxaas oo dhig dib u saxno dadka garanaya kala tasano dadka nooga aqoonta badan leh intaan garanayna aan ku darsano ayaa ku tala jira dilaygaas een gooyaha gabadhii baan ku shaqeynaa iyo barnaamijkeena een fanaaniinta iyo jilayaal iyo ayaa idin yimid oo ka kala yimid Djibouti iyo Hargeysa dadka yaa kamid aha bal adigoo nala wadaagaya in xafladda looma kala harin in waxaan aad ugu mahadcelinayaa gabadhaanade marka iyo abtigaba u ahay hoodan Cabdiraxmaan dheere in oo kooxdii xidigaha geeska oo ubiya dhigahoodii wata keentay wax kale oo aad ugu mahadcelinayaa ubax Daahir Ibraahim oo ah agaasima waaxeedka heesaaga Soomaaliland oo dhan ah oo fanaaniintii warfaafinta ee Hargeysa joogay soo kaxaysay een waxaad ugu mahadcelinayaa Mardiya Saciid iyo Abwaan la socday oo maartan iyo Abwaan Ciise la yiraahdo oo iyaguna reer Djibouti oo xaflada u yimid een iyo wixii awdal joogay oo ku yar yaray ciyaarayay iyo ku heesaysay iyo ku wax tirinaya Abwaanadii intiiba way isku yimaadeen isku duwayaashii wasaaradaha Soomaaliland matelayay qayb baa timiday gudoomiyaha waxaan aad ku jeer u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Awdal een Maxamed Axmed Timbaro ilaahay raalli ha ka noqdo oo aad noo qadariyay xafladda ka soo qayb galay sida runta uu sheegay maartaan ay runtiina sheegayo fanku sida uu ku fiican yahay uu tilmaamay waxaad moodaa in waa naga nooga aqoon badan yahay talada uu nasiyana waan qaadan doonaa hadii ilaahay waan aadan qaadan doonaa een waa yahay een gabagabadii maadaama aad sheegtay in aad doonaysaan inaad dib u habaysaan ciyaarihii sayliciga iyo meelihii lagu baranayay iyo macallimiintii dadka tababarayay waxaa jira dad badan oo qurbo joog ah oo gobolka ka soo jeeda oo aad u xiiseynaya arrimaha dadkaasi maxaad ugu baaqaysaa waa maxaysa waxaad uga baahan tihiin een waxa weeyaan waa kalimad fiican waa tilmaan iyo tusaale fiican dee ree awdal awdal iyo salal
dalkana way joogaan qurbahana way joogaan waxaad se moodaa had iyo jeer inay dalka qurbuhu naga firfircoon yihiin nooga dareen badan yihiin horta booskan iyo hawsha uu qabanayaa siyaasad shaqo kuma laha waa dhaqan dhaqankuna waxa weeyaan wixii asal iyo awow aad u lahayd soo qabashadiisii inaanan la daanrogin ilaalintiisa wixii hore wixii uu ahaa oo maaratay dib loo soo casriyeeyo iyo halkiisoo lagu ilaaliyo ayay de maartaan unbuu shaqadiisu tahay waxa idinka aan kaaga waramay oo dhan haddaan hal qodob la helin ma hirgalayaan waxa weeyaan qodobkaasi waa xaruntii dhaqanka iyo fanka oo arkiifyada qaybtii la sameeyo maartaan taariikh kaydinta lagu sameeyo oo raggii maxaan ku dhahday abwaanada ahaa iyo raggii maxaan ku dhahday iyo hableheennii iyo maarata wixii fanka soo aasaasay qof kastoo taariikh leh ee somalilan oo dhan la dhigo oo reer somalilan oo dhan laga helo sawiradoodii taariikhdoodii riwaayadahoodii waxay qaadeen oo laga helo marka reer awdal iyo reer selal iyo reer somalilanba waxaan ka codsanayaa inay xaruntaasi maaratan ay nagala qayb galaan oo weliba ay maaratan ay noo maalgeliyaan intii tamartooda ah waxa weeyaan lagama maarmayo ibig waxaad moodaa dadkeennu siyaasad bay mashquul ku yihiin siyaasadna ummaddu day wada siyaasiin ma noqon karto balse haddii laysla fahmo ummadda waxa jahayn kara oo ama wax soo saar u jahayn kara ama maarataana inay waddankooda ay ilaasadaan u jahayn kara ama nabadgelyadooda u jahayn kara waa fan markaa fankeennii somalilan in lasoo nooleeyo bal inaguna awodal iyo sele lahaan ee waa tartan baa jira waana tartanka la nagala qayb galaa inaan xaruntii koobaad maadaama taariikhda mar walba aboorama ay wax ka bilaabmaan ayo awdal waxaan ka codsan lahaa reer awdal iyo reer selal war xaruntii koobaad ee maaratan fanka iyo dhaqanka inaad noo bilowdaan ood maaratan aad nagala qayb gashaan ood noo dhistaan yaan aad idinka codsan lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena qaybta koowaad maanta martina uu nagu ahaa abwaan maxamuud cabdulaahi geestiir oo runtii wax badan oo muhiimana ka waramay farinta iyo baaqu idiin soo dilayna kolley way gaari doontaa waan filayaa dadka qurba joogta ee ku dhegeysanaya abwaan abwaan aad iyo aad baan kuu salaamaynaa waxaan ku leenahay guulayso dhammaantiinba aira t v sofi abrone dadka ay dhegeysan doona reer somalilan gaar ahaan reer awdal iyo reer selal waxa weeyaan boqolkiiba boqol baan salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu intaa ayaan kusoo afmeeranaa barnaamijkeena gaarka ahaa daawadayaashana